السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال وهذا دا وضيال ميل كستا أو أكسو جنتهين ومركلة إيه برنامج كي كلان كقرفينتا إيو تحانيه ما سوك معنين تا قرآن كا وحانا تحانها إبا فري نسلا مركانا ناكو وريستي أو إلا هاتان وريسي قو سعودا محمد حرسي قوليت عبد بشير ودقن مقالة ستوكولم ديل كان سويدن محمد وانا واه الابور وقراء ومعلم ما شاء الله ان وان الدين تاقونه له ان وددك كو هولان ديغامين تاقونتا ان ددك لو فودود ايينا اقونتا فهمان وافكود الله اوغو شيغو تخيا ترابا سي ددك ولا بخي كران معناها خيشا دهر اي اقونتا دينيغا اه يا اقونتا كلا دي نولش ان فايس اقور وا اقونون ان بركا محمد laba dhowr maan soo hore laba maan soo hore oo u macnaha quraanka ku sheegay oo maansa ah ayaan ka qabtay imkana waxa weyn jecel inaan ka qabto insha Allah taala suuradii saddexaad laba suurada hore suuradii saddexaad marka maxamed baan soo dhaweynayaa horta maxamed soo dhawow kulan wanaagsan waan dhawahay abdu shakur maansan tahay isu soo noqod wanaagsan waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanu mudahakada ah galnay oo ay qurux badnayd inay isku xigaan maansooyinkii maxamed suuradihii oo macnahooda quraan macnahooda uu maansada ku sheegay halkii turjumaada suuradii maansa kama u dhignay laakiin macnaheeda buu maansa ka dhigay marka maxamed aan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay soo dhawow oo maxaad u haystaa daawadayaasha aad baad u mahadsan tahay cabdishakuurow horeo kolley waxaynu u macnaynay amaba markaa maaratay u maansaynay macnaha ida shamsu kuwirat iyo macnaha ida saman shaqat maanta waxaan doonayaa bal hadda inaan idinla wadaago suuradda faatixada suuradda suuradaha ugu weyn maasha allah waa suurad cid waliba aad iyo aad soo dhawow marka hore waxaad wax yar nooga sheegtaa xilligii aad samaysay iyo wadadii ay kula martay waad mahadsan tahay suuradda faatixada ama furfurashada qur-aanka waxaan macnaheeda maanseeyey sanadkan sanadkii dhaweyto ee 2022 bishii lixaad toddobadeedii marka dabcan waa cusub tahay ما شاء الله واي عصب تهي ما يدا وقدم بيسي مسيح ما قدم بيسي يدا وقدم بيسي يا بيلي وحن تعالى هاي فاتحة ده وحن نسو قادة انما دامو لبصو رضو كهر يرد على ديرا اي داتكو هراو داودين فاتحة ده مرد ديرا هدانا محمد سيد ومان سيد معنى هيدا ايا سيعة تشيبة او داتكو اي قايبي كران oo lagu magaranaysaaynin lagu luuqayn kara xitaa hadii loo baahdo marka markii aad sameeyneysay markii aad maansaynaysay bal dareenkaagi iyo sidii aad u qaabishay iyo magaranaysaa isticmaalkii xarafki aad isticmaashay oo nooga yar faallo horta waxaan ku xarafkan isticmaalay waa xarafka ma'da ma baan isticmaalay maadaama mahad ay ku bilaabmayso mahadnaq runtiina anaga kuu sheegay maansada dheh un lama yidha way igu soo dhacay aniga oo akhriyaya oo macaansanaya ayay igu soo dhacday marka kulliba horeba way igu soo dhici jirto waxa laga yaabaa marar fara badan ba dadko dhan iyagoo akhriyaya wax qur-aanka akhriyaya inay macaansadaan oo la qiiroodaan laakiinse maadaama gadaal igaga jirto maskax ahaan inaan intii aan awoodi karana haddana dhinaca u rogo baabkaasi ii jabsan yahay wadadaasi ay ii furantay ayaa markaa maaratay markiiaan macaansaday baan ku dhawaaqay sidii baana ku dhammaystira wahagaag waxaan jecelahay maxamed imika inaad ku soo dhawaato oo aad nala wadaagto insha allahu tacaala marka hore suurad macnihii oo maansaysan hadhowna aad sukay dhex gelgeliso markaa soo dhawow way bismillaahi raxmaan raxiim
waxaan ku bilaabaya magaca eebbe. Eebbaha naxariis guud naxariista, eebbaha naxariis gaar ahaaneed oo ballaaran naxariista. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إبا مهدي أمان لي ربك ما ملا أدونك إبا نحريس مقوين لي كل ديق مخلوق أردن إبا نحريس مقوين لي سيقار أصي مؤمن ما لنت كرو لي قيامة مركودتك وذا مسوبو ميسان كيدي حسابتا فقرك كلمة مرأي معبود واحد باطي هذا نغمضا عباده عدك لما معين سنين يبو مرنكا قطوصا مرادنا ينغو هنوني جدكي مدن تين معيستي إله كمان نيستي خيركا مولو نغسي حقاج كوي عركا متيستي يبو كو موك جدكاغا halkay kullu min mooti wa taswa surada fatxada ma sha Allah iyo macnaheedii oo kooban ma sha Allah way ma kana isku dhigil ah taban dowfir sotoen alhamdulillah fatxada ugu yaraan qofka muslimka ah qaangaarka ah ee bad qaba en wuxuu akhriyaa maalintii 17 jeer markay ugu yartay wana suurada ugu weyn suurada quraanka sida nabi uu sheegay sallallahu alayhi wasallam wa suurad aad u magacyo badan oo magacyada ka mid yihiin ummul kitab ummul quraan al fatiha as salaah al shafiya al ruqya al kafiya macnayaal aad fara badan billaah macnayaal badan billaah waxa magacyada badan wax sheegaya qiimaha uu leeyahay en marka إلا أنه معنى هذا فهستنا أن أدبي مهم أطاها صوت أطاها يجبي يدوان وعوض هذا عديد إيو إله وين واحد كأيدا كان حي أوه نبي قحب أبحي صوت أبحي الصلاة ما هو بحديث القدس ووحو نبي قول صلى الله عليه وسلم إله يوحو يري قسمت الصلاة بيني وبين عبدي صلاة وحرقي بي أني لا بقي بقى قيب أني آه يقيب السجع مركا صلاة دي ما يدفعها تحال على قديم مركا صدق هذا آية ذو ذي خير إلهي وحو أرنا يا مركا أترى هذا الحمد لله رب العالمين إلهي أرنا يا أدونك وي أمانك أدونك الرحمن الرحيم أدونك وي ويني أدونك مركو عينك صدق هذا شر لي راهضه وإلهي ما موس كيس إلهي الله هذا ليسه إلهي ويني سو ayaa dalabkaaga sheeganaysan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ilaaha rabbil alamin ka ah arrahmanir rahim ka maliki yawmiddin ka ah ha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa anaga ballan adigu kaliya ku caabudina adigu kaliya ayaanu ku kaalmaysanayna halka markay marayso ayu ilaahay wuxuu yiri nabigu yiri hada bayni wa bayna 'abdi wa li 'abdi ma sa ballanka uu galay ayaa anigi adoonkayaga dhaxaysa adoonkaygu waxa uu ugu leeyahay marka duceynka sameeyo waxa uu i weydiisto markaas inta dambana uu weydiisay shidi marka inta ayda dhaxaylaha ayaa adoonkay ka dhaxaysa waa ballan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in laana way cibaado cid kale ma seenayno wixii kaalmaan aad u mankaar ka doonin raadna masayah la bariya subhanahu wa ta'ala marka aan bal hada macnaheeyo bariyaduna waa cajiib oo inta weyn la yaabna ma sha Allah laa ilaaha الحمد لله رب العالمين إبا مهد إيا أمان له الحمد لله إريقا مركا كتبتو معنين أيان صوماليك إنت بضان وحي نكون معنين أني مهد بيكون معنين تشري دوتك لكن مهد كلي مأها الشكر با مهد مهد نق لكن وحي كتشرا حمدك وحمد هو أمان با كتشرت مركا ونسكو ضريلا بدي معنو إبا مهد إيا أمان له رب العالمين ربك ما ملأتونك الحمد لله رب العالمين إبا ما هذه أمان له ربك ما ملأتونك الرحمن الرحيم إبا أن حريص مقوين له كدق مخلوق أولا إبا أن حريص مقوين له سيقار أصيمون وأن حريص تقودي أن حريص تقارحاني ما قاعد إلهي
maalinta kulul ee qiyaamo markuu dadku wada masuubo miisaankeedii iyo xisaabta boqorka keli maamulay maaliki yowmiddiin. maalintaaskii boqorada sheeganayay kuwii awoodda sheeganayay iyo kuwii kaleba waa sameeyey. boqor keliyaa ka jira waa maaliki yowmiddiin. maalinta ay caynka tahay hee maalintaas ilaahayow adiga waxaas oo dhan iskalada boqorahe allaha maalinta keligii maamulayo macbuudow iyaka nacbudow iyakana macbuudow waaxid baatay adaan naga mudan cibaado cid kalema micinsanayn. macnaheeduna waxa way ereyga iyaakada ee halkaa ku jirta ee lasoo hormariyey ayaa waxay sheegayaan koobitaan inaan cid kale aan la caabudahayn aan cid kale la baryahayn. marka macbuudow waaxid baata keli adaan naga mudan cibaado cid kalema micinsanayn. halkaa markaynu joogno waxaynu gelaynaa in ballankii marka ilaahay wuxuu noo ballan qaaday intaas waa ballan inaga dhexeeya inaad aniga keliya caabudaan anaan idin kaalmeeyo adiguna waxaad i weydiistaad ugu leed kasaynu ilaahay barinaa marka maalin kasta waxaynu ku barinaa eebbow marinkaaga toosan muraadnayee nagu hanuuni ihdina siraata almustaqiim dariiq ilaahay ku geynaya ilaa jannadiisa ku geynaya ee raallaashiisa ku geynaya ilaahay o dariiqaasaan doonaynaa inagu hanuuni bin maalin kasta la dhaha markaasaynu weliba dariiqii si aan loo gadmin oon loo garan waayin ayaa ilaahay aynu sii macnaynaynaa jidkii mudantiin iyaaka nacbuday ka nastay siraata alladiina ancamta calayhim jidkii mudantiin nimcaystay ilaah ku mannaystay khayrka mowlow nagu sii hagaaji siraata alladiina ancamta calayhim oo waa kuwe kuwaasi kuwa kuwaasi ilahay baa suuratu nisaa baa lagu sheegay suuratu nisaa aayad kale ayaa ilahay wuxuu ku sheegay cidda ilaahay adeecday rasuulkiisa adeecday wuxuu la mac noqonayaa oo rafiiq la noqonayaa kuwa ilahay u nimcayey oo ayaa min annabiyiina washuhadaai min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalix. marka maalin kasta ogow waxaan ay maalin walba 17 goor salaada ku sheegaynaa waxaynu leenahay 4 qolo ilaahu jidkoodiinu u hagaaji. marka jidkii mudantii nimcaystay ilaah ku mannaystay khayrka mowlow nagu sii hagaaji. siyaasa daraadeed bay muhiim tahay in la barto 4 qolo nebiyada oo 25 nebiye imika qur-aanka inoogu jira magacyadooda iyo qisadooda iyo si aynu ugu dayno iyo dariiqay mareen sidiiqiinta sida maryama iyo abubakar sidiiq iyo maaragtay fircoon xaaskiisii iyo dhammaan dadkii sidiiqiinta ah dabadeedna iyo shuhadadii kuwii hore nebiyadii qaarna xamse iyo zakariye iyo xamse iyo zakariye iyo yaxye iyo asxaabtii nebiga ku shahiidiya iyo axmse i qisadooda inaynu barano iyo saalixiintii kalada duwanay. jidkii mudantii nimcaystay ilaah ku mannaystay khayrka mowlow nagu sii hagaaji. kuwii carakaa mutaystay eebbow kuwa moog jidkaaga waa khayr almaqduubi eebbow kuwa moog jidkaaga yani waladaaliin halkay ku lumeenna mooti ilaah halkay ku lumeenna dhaafiyo dhinac naga mari wey. marka waa taas oradii maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah waxa weeyaan ereyadu ma cusla siday isu saaran yihiin ma cusla waxa weeyaan isa loogu dhawaaqaya ma cusla marka maasha allah intaad khafiifin karaysay intaad fududayn karaysay waad fududaysa waad mahadsan tahay maxamed haddii aanad wax fariina raacinayn markaadin tusaalahaan fariin waxaan uga jeeday matalan marka markaadi imika adugu aad macnihii maasaysay maxaad rabtaa yacni ujeedada aad doonaysaa maxay tahay dadku inay maxay sameeya waxaan soo dhaweynayaa macnaha waayo waxa laga yaabaa dad baa inta akhriya oo aan fahamsanayn waxaa marka laakiin markaa intan fahmaan qof walba waxa aan rajaynayaa inay horta dadka ay wada fahmaan oo dadka ay madan gaadho waxaana laga yaabaa inay fariintaas cilmiga kusii duugan faatixada inay sii raadsadaan in hadda aan ka sheekeynay cilmiga markaa saas wuxuu ku noqonaya mid guryaheena yaalo qof walba laabtiisa ugu jira caynkaas marka inay albaabka furtaan. maxamed xirsi guuleed aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulan qiimo badan buu ahaa insha allahu tacaala intiin kulan dambe iyo suurad kale ood macnaheeda maansaysay aynu ku kulmayno
أنت سأيا كسو قبقبين يا برنامج كلك قرفينتا يتحانيه ماسكو معنينتا قرآنك أو ضاف رأي محمد حرس الجوليد عبد البشير برنامج كده لسه عنا السعوسيين نقول عبد الشكور محمد موسى الله بدي يروح نقول عافينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.